waa salaaman tahay dhegaysta ku soo dhawow rawaayadeen itaxana ahayd ee raadiyaha ee sahanka nolosha. Farxad ayay inoo tahay inaad nala dhegaysatid bandhigani. Xalqadii la soo dhaafay waxaa jirtay in Shiqroble uu qarka u fuulay inuu geeriyoodo. Waxaan aragnay sida mooga ugu dhibaataysan yahay xabsiga iyo in jacaylkii duuliye Cali la xujeeyey. Talow arrimaha ma ka sii fiicnaan doonaan sida hore inta lagu jiro xalqadani. Cabdinuur Sam ku guulaysan doonaa inuu xabsiga ka soo saaro mooge. Si aad u ogaatid arrimahaas iyo kuwo kale oo badan, la soco xalqadani sahanka nolosha. U diyaar garow oo nagula raaxayso mawjadani isla halkan isla haddaba. Maryam, taleefkaas ma qabanaysid miya? Cabbaar buu dhacayee. Hadhow baa wacaya qofkaas ciduu doona ha ahaade. Ciduu doona ha ahaado? Ma waxaad ka wadaa duuliye Cali micnaha? Ma aqaana sababta uu ii soo wacanayo mar kasta. Wax aan ka wada hadla ma jiro. Ninka miskiinka, si fursad uu wax kugu sharaxo. Ilaa shalay ayuu ku soo wacayee. Aniga imuu dooran, aabbihiis ayaa duco iyo habaar kala dooro ku dhahay. Waxaan u malaynayaa in aan aniga habaarka ahaa, marka waxba muusan dooran. Gabadheediyey, maqolkaad kula jirta adigu. Annaga xanuun baan maqleyna ee xaqiiqada ma heeno. Mar un maad dhegaysatid isaga. Aniga waxaan rabaa nin igu hor difaaci kara aabbihii, hooyadii iyo qabiilkooda. Isna middaas uu samayn kari waayey. Maxaan isku dhibaayaa oo aan telefoonka ugala hadlayaa marka? Shaqo ayaan u socdaa hooyo, waa inoo yahay dhow. Waayahay, maalin wanaagsan, laakiin fadlan dhegayso oo jacaylka fursad sii. U ogolow inuu kuu sharaxo sida ay wax u dhaceen gabadheediye. Nabadee. Xasan, malaha kaa dhammaa. Maalin cad ayaa dhallinyarada u shaqaalaysiinaysaa si ay fal burcad badannimo u sameeyaan. Joofle, akhyaaray khalad ayaad iga fahanteen. anigu burcad badeed ma shaqaalaysiinayo. Laakiin waxaad ka hadashay tababar iyo biyo, weliba markaasaad dhallinyarada soo hadal qaaday. Marka saaxiib run iyo ilkaba waa la caddeeyaa. Xasanow, waxaa kuu roon inaad xafiiskaaga isaga laabatid inta aysan madaxdaadu ku ogaanin shaqada kale ee aad taada caadiga ku dhinac wadatid. Akhyaaray, soo ma fiicna inaad ii ogolaataan in sida wax u jiran aan idinkugu sharaxo. Hal daqiiqo ayaan ku siinay, kadibna waqtigii ayaad naga lumisay. Waa inaad taan noo gadaa maadaama aan ku dhegaysanay. Haa, taladaas waan kugu raacsanahay. Marka akhyaaray, laba asbuuc ayaan maqnaa. Waxaa tababarina siinayay dowladda iyo hay-ada caalamiga oo ka shaqeeya tababaridda ciidanka ilaalada xeebaha si aan uga difaacno kalluumaysiga sharci darrada ah ee lagu hayo biyaheenna daaqsan. Xasan, mar dambe burcad badannimo laguma oga, mana u socdo niyow. Wuxuu tababarkan ku saabsan yahay badmaxnimada, sida doonta loo maarayo ee loo sameeyo, gargaarka degdega ah, dabdaminta iyo iska caabinta iyo kuwa kaloo badan. Wuxuu tababarkan inoo sahli doonaa inaan biyaheenna ilaalinno iyo sidoo kale inaanu samayno shaqaabuur. Hagaag, hadda sida aad u sharaxday waa loo qaateen oo waa sharci. Wayba tahay, ka soo fikira oo ila soo xiriira, waadna ku mahadsantihiin waqtigiinna. Naga daaya, naga daaya. Oo kaalaya jaadka iibsada. Akhyaaray, kaalaya jaadka iibsada. Waayahay, anigaa gadanaya oo ma rabo inaad meelaha iga xamatid oo aad daadid. Waa bakhayl. Waad ku mahadsan tahay sida aad ganacsigayga sare ugu qaadid. Anigana kaaga ayaan sare u qaadi doonaa oo dadka ayaan u wada sheegi doonaa. Maasarid mire, abaal ayaan ku hayaa. Waxaan filayaa inaad ila soo xiriiri doontaan, akhyaaray. Oo kaalay, ma dhabba, Xasan wuu waashay mise waxaa laga yaabaa inay dowladda tahay? Oo muxuu ogla jeeday? Waa mashruuc ay iska kaashanayaan dowladda iyo hay-ad caalami ah oo lagu tababarayo ciidanka ilaalada badda. Waxay ila tahay inuu si fiican u sharaxay arrintaas. Waxaa la gaaray xilligii aan si dhaba u heli lahayn xirfad aan u baahannahay ee ku aadan ilaalinta biyaheena daaqsan. Hagaag, sheekadani halkan ayay iiga dhantahay. Aamino kumaba soo hadal qaadi karo oo weyba idili doontaaba haddii aan xuso wax bad ku saabsanba. Waxa keliya oo haatan aan ka walwalsanahay waa waxa uu dhihi doono madaxa burcad badeedka marka weliba uu maqlo in dad loo tababaraya ciidan badeed, oo miyuusan sheegan asagu inuu yahay boqorka badda.
goormu imaanaya gudoomiyaha ayaad tiri horta? Isaga ayaa gudoomiye ah, kaamana amar qaato adiga. Wuxuu imaan doonaa halkan marka aad adiguba ishaada ku arki doontid. Aniga lafteeda waxaan ahay gudoomiye degmo oo aad u mashquul badan, waqtigayga ayuu iga luminayaa. Ha warwarin mooge, mar aan dheereen ayaan halkan kaa saari doonaa. Waayahay, haddii aad gurigayga imaan lahayd markii aan telefoonka kaala hadlayay, tani naguma dhici lahayn. Naxas yahoon, waxaasoo dhan adaa nagu dhigay. Waxaan waah waah, oo ma gudoomiyahaaga cusub ayaad sidan ula hadlaysaa? Waxaan la yaabanahay sida nin qariiban loogu doortay gudoomiyaha degmada Daaqsan. Middaas waan ka wada simannahay. Cabdinuur, bal ii sharax sida aad ku noqotay gudoomiyaha degmada Daaqsan. Haddii aanan anigu kaa talabixin, yaa kaa talabixiyey? Magacaabistayda yaysan hurdala'aan ku guridin. Haddii kale ciro ayaa madaxaaga qarin doonta weliba ciro xilligeedii ka soo hormartay. Xilka gudoomiyenimadu macnihiisu ma aha inaad ciradayda fiirisid oo aad ku mashquushid ee shaqayso. Waayahay akhyaaray, inkastoo oo aan ku raaxaysanayo hadallada aad isdhaafsanaysaan, waxa aan rabaa inaan baxo oo dee marka aan anugu danaysto, marka fadlan ifasaxa, waxa aan rabaa inaan gurigaygii tago oo aan iska ququbaysto anugu. Aamus mooge, meel aad aadaysid haba yaraatee ma jirto. Waad qaldan tahay gudoomiye, waa inaad sii daysaa mooge. Hadda wax cadayna oo aad ku haysid ma laha? Maya, sidaas maaha, waan hayaa. Waxaan haynaa muuqalladii la idinka duubay labadiinna oo shatiyo kala iibsanaya. Shatiyo maxay ah? Waxaasoo dhan way duuban yihiin. Oo ma sidaa hadda? Waayahay, haddii ay qasab tahay inaad ogaatid, lacagta aan isdhaafsanayno ee aad ka arki kartid muuqaalkan waxaa weeye mooge oo ideyminaya lacag yar oo aan isaga bixiyo biilashayda. Oo shatiyada aad siinaysana maxay ka macno yihiin? Ma waxaad ka wadaa bashqada bunniga ah ayaan u dhiibay. Waa sabar loogo aan dhul anigu leeyahay. Waxaan ku guuldaraystay inaan deyntiisa gudo marka dhulka isagaasi haysanaya. Beenaale! Marka gudoomiye, aan ku weydiiye muuqaalka aad haysid ee mooge bashqada bunnigaah aan u dhiibayo, miyaa waxaad caddaynta ku sheegaysaa? Marka muuqaalka aad duubtay waa mid tiknoolojiyadda ugu sarraysa ah oo waxaa laga arki karaa waxa ku jira bashqada sida qalabka raajada oo kale. Cajiib! Cabdinuur, ma garanayo sababta aan waqtigayga kugu luminayo, sababtoo aan maba tihid gudoomiye degmo. Warkaa iska hubi, madaxa kaa sarreeya wuu og yahay magacaabisteyda. Telefoon u dir. Cid aan wacaya haba yaraatay ma jirto. Waqti igu filan waad iga lumisay. Hadda waxaan u noqonayaa xafiiska dadka shaqada rasmiga ah haya sidayda oo kale ay ka shaqaynayaan. Xilli fiican buu ku soo aaday. Gudoomiye, fadlan taleefanka ka qaba madaxdaada. Waan ogahay waa isaga ee, adiga askarig ahna waxaan ku leeyahay warqaddii aad ku sii dayn lahayd sii diyaari. Mooga xaafaddiisa ayuu aadayaa hadda, jeclow ama ha jeclaan. Maryam, Maryam! Shaqada ayaan ka daahayaa Cali. Muddo ayaan ku soo wacayay. Mashquul ayaan ahaa. Waan ku baryayaa marka hore hal mar ila hadal. Kuguma sii dayn karo inaad sii aaminsanaad waxaad hadda aaminsan tahay. Oo maxaad u malaynaysaa inaan ku fakarayay? Oo ma waxaad isku beddeshay qof maskaxda dadka kale akhriya, Cali? Qaali, adeerkay ayaa guriga iga soo saaray intii aan kala dooran waxba. Way ku habboon tahay in adeerka eedda la saaro. Adiga ayaan ku dooran lahaa. Waa xaqiiq middaas, Maryanay. Adiga ayaan ku dooran lahaa, xitaa haddii uu aabbahay habaar dooray idihi lahaa. Oo haddama wax lagu qosla ayaa meesha yaalla. Ma waxaad u malaynaysaa in aan shalay dhashay, Cali? Been dhaga iyo indhole intaad iila soo carartid ayaad weliba iga filaysaa in aan ku aamino, miya? Been kuuma sheegayo, macaanay. Waan ku jecelahay. Waxaan rabaa la jirkaaga. Ma ogeyn in aabbahay uu qorsheynayay in aan kala doorto docyo habaar midna. Kadis ayay igu noqotay markii aan guriga tagay. Fulay, fulay, Cali. Waxa keliya ee aan ogahay waa inaan ku jecelahay oo aana kaa maarmin niyaddeeda ayaad ku jirtaa. Mararka qaar jacaylka keliya waxba ma taro, Cali. Arrintan hadda taagan ee kala duwanaanshaha qabiilka ku salaysan, waxaa ii caddaatay aniga in jacaylka keliya uusan waxba tarin bataatan. Naga dhaaf, Maryan. Jacaylkeena kama quusan kartid. Waan ku baryayaa sidaasi ha yeelin, balana ayaan kaa qaaday. Wax walba waan saxayaa. Jacaylkeenan waan ku guulaysanaynaa. Oo ma waxaad iga filanaysaa, Cali, inaan aamino ninka aabbihii iyo hooyadii intuu hor istaago u sheegi kari waayey in uu guursanayo kor iyo hoosba? Hadda bal sidii ilmo yar oo aan waxba aqoonin iigu sharax, oo waxaad ii sheegtaa sida aad igu difaaci doontid adigoo qabiilkiina hor joogo, weliba adigoo igu hor difaaci waayey labadii waalid ee ku dhalay ee aad dhiigga wadaagteen. Bal ii sheeg arrintaas.
شافلي سيد حسها يا رسول الله بطي من مرا يا مرفش يجاتك كاس عيري آمينة وإن أدبرت أسيد إنك أقولك سد ويا جريعة هدي أن حلو هر إمادو هل كي أديك أيدين لهيد وإن أيسود ويسا أديك أن يقول لك هلين كدس أي يقول نقطي سبب طاقة ومعجزة إن أدمرفش يجاتك كاس الله بتيد ولي قرحة أو سوتشيتو مركز توحد حافظ إيمان شرت شافلو marka la odaado oo dhan ay soo wada xarad waa nin raga caadadi aniga guriga xilli hore ma imaado sida digaagi oo kale digaag ah suqbal aan sheekh ku shubay chaflo maanta wax iga waaliya ayaan ka soo maqlay marfajka jaadka bisinka waali sidee ah xasan midka dawladda u shaqeeya ayaa shaqaleysiinay dad loogu talagalay inay burcad badada ka hortagaan maxay waan ogahay waa waali soomaaha oo ma gudoomiyihii ayaa dhintay sababtoo ah taasi kaliya unbaa sharaxaad u noqon kartaa in waali noocaan oo kale ah ay ka suurta gasho daaqsan maya gudoomiyaha waa ka warqaba waxa uu ninkaasi sameynayo waxaa kale oo jira hay'ada caalami oo ka shaqaynaya arrinkani ah chaafle uma malaynaya inaad si sax ah wax u maqashay oo ma adiga meeshaas joogay anigaa labadayda dhagood ku maqlayay arrinkaasi chaafle waad marqaan hadlaysaa maanta waxaa laga yaabaa in chaadka wax aan jirin uu ku tusay haa markii hadda chaadka ayaa iwaaliye miya isteji chaafle maxaad markasta difaac u gashaa marka chaadkaaga wax laga sheego haddii aad aniga oo xaaskaaga ah sidaas ii difaaci lahayd adduunka oo dhan wuu samaan lahaa wareeh anigu haddaan guursan lahaa gabar hadal yar adduunkan wuu ii samaan lahaa aniguna chaaflow haddaan guursan lahaa nin aan jaad cunin adduunka oo dhan wuu ii samaan lahaa shallaytadaasi wakhtigeedii laga soo gudub qayladaada darteed ayaan marfashka jaadka ugu laabanayaa aniguna waxaan raadinayaa xasan si uu si quman iigu sharaxo waxa uu tababarka uga dan lahaa kadibna marfashka jaadka ayaan idinku imanayaa si aan wax idiin baro adiga iyo saaxiibada aad sheegaysid jaflow haye haye kaalay oo igu hor ceebee saaxiibaday hortood sidii aad noo ceebaysay aniga iyo carruurtaydii marka aad burcadbadeednimadii ku laabatay mar kale soo ma aha maxaad og tahay sida ay dadku ii soo fiiriyaan markaan suuqyada dhex marayo aniga oo dhan dhogorta ayaa igu dhegtay jaflow dadkuna waxay la yaaban yihiin sida ninka noocaana aan ula noolahay aniga ah soo adiga igu lahaa hooyo ayaa isiisay waana guurka ku saabsan oo ahayd in reerka ku dhisnaado dulqaadka labada qof uma ekid qof taladaasi qaatay oo ku camal fulaya haa hooyaday way dhimatay allah ha u naxariisto jaafle talada aad sheegaysidna way la dhimatay hooyaday haddii aad wax ka beddeli weysid habdhaqankaaga jaaflow ma sii oggolaan doono in talada hooyaday aan god ugu dhaco aniga daahir waad labisatay ee xaggeed u socotaa soo kuuma sheegin inaad aabbaha ka dheeraatid hooyo waa inaan arkaa aabbe waxaan ka xumahay wixii aan sameeyey cafis baan u baahanahay hooyo agtiisa ha isku marin aabbaha hana u dhowaan waan ogahay hooyo qalad weyn ayaan sameeyey markii aan tahriibka isku dayay laakiin waa ku baryaa hooyo ha iga hor istaagin aabbahay inaan arko aah waan ogahay waxaad qorshaynaysid daahir kuma aadan guulaysan inaad salay disho aabbaha marka waxaad rabtaa inaad maanta nafta ka goysid maya hooyo maya hagaag alla ayaan magan u nahay aabbaha wuu nool yahay wuuna bed qabaa laakiin agtiisa ma mari kartid yah may maqashaa agtiisa ma u dhowaan kartid allah hooyo allah maxaad saas u leedahay meel aad u dhaqaaqi kartid ma leh dhega wax maqlaa ma kugu yaalin daahir kaama ogolaan doono inaad xaajigayga u dhowaatid oo aad mar kale yaa xanuun iyo walwal aad ku dishid ma dhacaysa haba isku daalin xaqiiqdu waxay tahay waxaan kugula talin lahaa inaad meel aad ku noolaato soo raadsatid si marka xaajigaygu ka soo baxo isbitaalku uusan ku arag mar dambe reerkan
dhulka lama geli doontid oo anigaaban kaa ogolaan doonin. Hooyo, waan ka xumahay wax kastoo aan sameeyay iyo khaladka aan galay. War kaa ma dhagaysanaya beerlaxawsigaaga wiilow. Mar kasta anigu waan ku taageeri jiray. Laakiin intaad orodday, ayaad nab wada qayaantay kulligeen. Markaa tahriibtay, oo weliba dhammaanteen dhib aanan ka soo kabsan karin, yaa na gelisay. Middaasna si sahal ah kuma hilmaami doono. Wajigayga ka dhaqaaq, hadda waxaan rabaa inaan quraacdo inta aanan abateed xuma ka qaadin warkaaga. Waa ka xumahay hooyo. Calaacalkaaga iska hayso, hadda waxba noo tari maaye. Dhab ahaantii waan ka shalaynayaa. Waan ka shalaynayaa inaan aabe welwel ku abuuro oo uu xanuunsaday. Waxaan kaloon ka shalaynayaa in xaabakiin aan ku qasbo in ay mooga dib ugu laabato oo uu bixiyo lacagtii madax furashada. Haa, mooge, waa waxa keliya ugu wanaagsan ee ay haysato xaawakiin. Oo maxay arrintan keligay un iigu muuqataa markasto? Sababtoo ah mooge maaha qof fiican. Lacag buu haystaa, micnaheedu ma aha inuu qof fiican yahay. Adiga laftaada lacag la'aanta ku haysaa kaama dhigayso in aad tahay qof fiican daahir. Lacagta iyo dadka lacagleyda ah ha nicin. Haddii ay adiga ku diiday lacagta oo ay kaa ordayso, hadda bax oo iska tag, aan quraacdayda si nabad a ku cunee. Waxaan ku qasbanahay in aan baxo shaqada inaan ka daahmo rabacadhe. Maryanay, markaad shaqada ka soo baxda ma kulmi karnaa? Waa inaan arrintan xallinaa oo aan ka wada hadalnaa si aan isaga leexinno wax weliba oo horteena yaalla. Maxaan ka wada hadlaynaa Cali oo aan leexinaynaa? Waxa keliya ee aan inaan horteenna ka leexinno u baahan waa qabiilka iyo kuwa aan ku dhiiran karin in ay ka hortagaan. Soo maaha? Isdeji marka hore. Aan kulanno waqti aan qaadanno, kadib waan xallinaynaa wax kasta. May, ilama habboona aniga. Way habboon tahay. Waa inaan wada hadalnaa mar aadan waqti ka warwarsanayn si aan kuugu sharaxo sababta aan waxba u dooran waayey. Waad xanaaqsan tahay, hadda waan fahmi karaa. Laakiin soo wada hadalkeennu ma aha furaha guusha xiriirkii naga dhexeeya. Haa, waase marka uu xiriir jiro annaga xiriir nagama dhexeeya. Cali, wax maqal. Laakiin adiga ayaan ku dooran lahaa haddii uusan adeerkay guriga igaga soo saarin. Adiga ayaan ku dooran lahaa, waa xaqiiq midaas. Waxaan kansho uma haya Cali. Aniga iyo adiga waynoo kala dhammaatay ee aan kala danaysanno. Wax maqal. May, may, nooma kala dhammaan. Si kastoo aan kugu heli karo waan samaynayaa. Jacaylkaygii ayaa tahay, qofka keliya ee aan jecelahay ayaa tahay. Waan ku guursanayaa, wax kastoo igu qaadatan waan samaynayaa si aan adiga kuu helo. Haddii aan ahaan lahaa dhuucil yar oo 16 sano jirto, farxad ayaan maanta la boodboodi lahaa ereyada afkaaga ka soo baxaya awgood, Caliyow. Laakiin aqligayga ayaan baqabaa. Ma jirto si aad uga guulaysan kartid qabiilkaaga. Hadda in aad arrintan aqbashid oo aad ka socotid ayaa lagu qaataa. Kaa daacad mahan ayaan umalaynayaa arrinkaa, waayo jacaylkeena kama quusan kartid. Maryan, yuusan qabiilka kaa guulaysan, waan ku baryaa macaan. Wax weliba aan isla meel dhigno. Way guulaysteen, kansho aan ku sii dagaalamo ma lihi Cali. Waan ku baryaa Cali, iska kaylow aniguna in aan ku hilmaamo ayaan isku dayayaa, fadlan. Waan ku baryayaa sidaasaa samayn. Waxa keliya ee ii haray waa shaqadayda, Cali. Marka iyada ayaan ku laabanayaa intaan waayin laftigeeda. Maxaad ka hadlaysaa yacni? Anigu arrintaas bannaanka ayaan ka soo maqlay. Xilka madaxa burcadbadeedda waa laga afgembin doonaa. Oo ma dowladda ayaa sidaas samaynaysaa? Sidaa ayaan maqlay. Waxaa iska kaashanaya dowladda iyo hay'ad caalami ah. Maamule waxay ahayd inaan layno dadkan bulshada ka tirsan markii aan fursadda haynay. Hadda shaqa la'aan ayaa nagu dhici doonta. Oo ma anigaa ku dhahay shaqada ayaan kaa ceyrinayaa? Maya, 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 maya saaxiib. Marka dhibka jooji oo igu daa inaan dhibtayda xalisto. Arrintan aniga ayay madax xanuun igu haysaa. Maamule, maxay dowladdu u rabtaa inay soo gasho ganacsi keenna oo kale ah? Aniga ayaa soo ogaanaya waxa ay dan ah oo ay leeyihiin. Aniga ayaa ah madaxa keli ah ee burcadbadeedda daaqsan. Qof kasta oo shaqadaasi igu haystana waa inuu aniga ila dagaalamaa marka hore. Xasan, bal mar kale u sharax sababta ah sida aad aniga iigu sharaxday arrinta ku saabsan ciidanka ilaalada xeebta
iyo sida uu Joofle ii sheegay waa laba arrin oo kala duwan oo shaqo isku lahayn, bal noo sharax mar kale. Akhyaaray, waxaan maqlayaa in shaqadayda si qaldan loo fahmay iyo waxa ay burcadbadeedu sameeyaan. Hadda waxa u hadlaysaa sidii raadi xumaaday, maatoo dhan ma noogu celcelinaysaa intaas? Waxba kama qabo, haddaan ku celceliyo haddiiba aan isla fahmayno. Marka tababarka aan ka hadlayo waa tababarka ciidanka ilaalada xeebaha, waxaana iska kaashanaya hay'ada caalamiya oo tababarka bixin doona. Oo marka xaggee hawshu ku dambaynaysaa tababarka kadib? Ma burcadbadeed ayaan noqonaynaa. Ugu dambayntii, dawladdu dadka shaqo abuur ayayba u samaysay. Burcadbadeednimadu hadda waa sharci. Waah waah! Maya, burcadbadeednimadu waa sharci darro. Waxaana tababaraynaa dad loogu talagalay in ay ka hortagaan kalluumaysiga sharci darrada ah ee biyaheena lagu hayo. Dadka la tababaray waxay ilaalin doonaan biyaheena oo waxay soo xiri doonaan kuwa sida sharci darrada uga kalluumaysanaya biyaheena. Aniga si fiican ayaan u fahmay, waad ku mahadsan tahay sida aan noo fahamsiisay Xasan. Adigaa mudan, annagoo isku duuban ayaan wax badan u qaban karnaa bulshada reer Daaqsan. Waa inaad heshaan tababar ku saabsan badmaaxnimada, sida doonta loo maareeyo ee loo sameeyo gargaarka degdega, dabdaminta, iska caabinta iyo kuwa kaloo badan. Wuxuu tababarkan inoo sahli doonaa inaan biyaheenna ilaalinno iyo sidoo kale inaanu sameyno shaqo abuur. Marka ma jiraan rag diyaar u ah inay tababarkan ka qayb qaataan? Isoo raac si aan uga wada hadalno arrintan. Waa mahadsantihiin dhammaantiin. Joofle, maxaad ilaa hadda halkan la fadhidaa? Shaqo la'aan ayaa tahay. Waxaa kuu roon inaad Xasan raacdid oo aad u sheegtid inaad doonaysid shaqada. Laakiin beentay ayay noqonaysaa haddaan sidaas dhaho. Aniga ma doonayo shaqadaas gebi ahaanba. Haya haya, maxaa tiri? Oo ma doonaysid miya inaad shaqaysatid? Sababtoo ah waxaad haysataa shaqo kaloo wanaagsan soo maahan, oo xaafaddana waxaad keentaa lacag badan. Sax, Joofle? Joofle, Aamino way saxan tahay. Waayahay, adiga Aamino iyo afkiina waaweynba waan maqlaa. Waxaad ku hadlaysaan? Weligay miyaad aragtay anigoo ka hadlaya afkaaga weyn ee cuntada aan xooggayga ku soo shaqeeyo aad ku raamsatid? Yaa Joofle, ina keen aan Xasan ka daba tagne, waa inaan shaqadaas kugu soo hubsadaa, ma yeelayaan ku iri. Soo gala gudaha. Haye Joofle iyo Aamino, ma filayn inaan sidan degdega idin arki doono durba. Annaga xataa maanan filayn arrinkan. Marka soo daaya warka. Hadal Joofle dee. Aamino ayaa hadlaysa, iyada ayaa halkan i keentay. Marka iyada ayaa laga rabaa inay mawduuc bilowdo oo ka hadasho. Waan hadlayaa marka. Xasan, si fiican ayaan uga soo fakarnay arrintii tababarka ee aad noo sheegtay, waxayna fursad wanaagsan u tahay ragga Daaqsan ee aan jaas cunista mooye shaqo kale aanan hayn, si ay uga faa'iidaystaan fursadda aad u soo bandhigtay Xasanow. Waan ogahay, soo kulama saxna. Ka dowlad ahaan waana ku faraxsannahay dadaalladan, oo waxaan rajaynaynaa inuu noqdo mid lagu baraaro. Waxaan raadinaynaa rag xoog leh oo ay ka go'on tahay hawshani. Haa, Joofle way ka go'an tahay xaqiiqdii. Haddii aad rabtid in aad ogaatid in ay ka go'an tahay, anigaba i weydii. Aniga ayaa marqaati ah Xasanow. Waxaan sannado badan u soo joogay sida ay uga go'an tahay inuu u jarmaado marfashka mire. Maalin alla keena wuu tegi jiray, soo midaasi xaqiiqo ma aha oo go'aankiisa kuma arki kartid Xasanow. Go'aan waa go'aan, soo sax ma aha midaa Xasanow. Way ila tahay. Markaan ka hadalno dayada kale ee xoogga Joofle, waa nin xoog weyn. Murqo ayaa u siyaaday sannadihii lasoo dhaafay, khaasatan gacanta midig ee uu jaadka ku qaadqaado marka uu afka gelinayo. Maalin kasta arrintaas wuu sameeyaa, weligiina maalin kama baaqan. Waana meesha uu murqaha ka keenay sannadihii lasoo dhaafay. Say wax kaa yihin Aamina, miyaad iga dhisaysaa mise dhulka ayaad igu jiidaysaa? Laakiin Xasan dantiisa ma aha sida aad murqaha ku heshay Joofle. Xoog waa xoog un, soo sax ma aha Xasanow. Xasan, waa kaa raali gelinayaa waqtiga ay kaa lumisay xaaskayga. Maxaad aniga raali gelin iiga bixinaysaa? Waxa keliya ee aan isticmaalay waa tusaalayaasha aan kaa bartay,
ee ku saabsan sida aad maalin kasta u dhameysatid. Si kastaba ha ahaatee, Xasan Jooflo waa diyaar oo wuu awoodaa inuu qaato tababarka ciidanka ilaalada xeebaha si uu u shaqaysto walaal. Naagyahay maqal, sidee uga filaysaa in shaqo uu siiyo adiga oo sumcaddeeda ku ciyaaray oo balwaddeeda jaadka ugu sheekeeyay ninkaas? Joofle, jaad cunistu ma noqonayso cudurdaar lagaaga hor istaago barnaamijka tababarka. Dhibka ugu weyn wuxuu ka taagan yahay burcadbadnimadii aad horay u samaysay oo diiwaanka ku gashay. Maxaad ka wataa? Burcadbadnimadu waa hore ayay ahayd, hadda waa nin soo rujuucay oo toobad keenay. U sheeg Jooflow. Waan ku maqlaa, waana ku fahmayaa, laakiin hadda ma qaadan karno qof weligiis isku dayay fal burcadbadnimo. Waana ka xumahay, kuma caawin karo. Sidee tahay xaawakiin? Dirir, halkan inaad timaadid ma ahan. Waxaan la joogay guddoomiyaha, wuxuuna ii sheegay inuu mooga sii daayay oo dantu ay ku kalliftay inuu sidaas yeelo. Oo ilaa halkan waxaad u timid inaad arrintan uun ii sheegtid miya? Sidee caadi kugula tahay arrintan adiga? Sideen ku ogaan karaa inaad adigu tahay qofka taleefanka guriga keenay si isaga dembiga korka looga saaro? Oo ma waxaad dhab ahaantii i haysataa inaan anigu ninka nuucaasi aan ahay? Makaarun baa xaawakiin, inta sano aad itaqiinay ma sidaan ayaad igu taqaanay? Anigoo u malaynaya inaan si fiican kuu aqaano sawtii aad iska tagtay oo aad burcadbadnimada aaday. Taas waa laga soo tegay. Wax kasta waa macquul oo wax walba waan kaa filan karaa. Aan kuu sheegay waxaan burcadbadnimada u aaday waxay ahayd inaan adiga iyo carruurtaan idin quudiyo, ee ma ahayn inaan anigu wax istarayay. Middaas hilmaamin xaawakiin. Waan ku baryaa, bax iska bax halkan ka tag. Ma raba dhibkan inuu isoo gaaro mar kale. Mooga halkan marka uu yimaado. Oo maxaad halkan ka qabanaysaa? Waxaa la rabay inaad ka tagtid isla daqiiqadii la xirayay. Marka ma sidaas ayuu qorshahaagu ahaa, si aad taleefoonka halkan u keento kadibna mooga la xiro si aan kuugu soo laabto adiga yah? Maxaad sidaas ii leedahay xaawakiin? Aniga ah qofka runta sheegaya, laakiin cid i aaminaysaa ma jirto. Mooge beenaale oo weliba dilaaga ah waa la sii daayay xaawakiin. Maxaad qayb uga noqonaysaa dadka farxadda u horseedaya nin dembiile ah? Waqti uma hayo xukunkaaga aan runta ku salaysnayn. Fadlan iska bax inta uusan mooga halkan kuugu imaan. Waad la raagteen, waaba ay kan. Maya, mooge, dirir hadda unbuu sii baxaayay. Waan ka soo gaaray. Wayba fiicnayd in askariga laftirkiisu uu soo siiyo lifti uu gurigeyga ay keeno. Hal habeen ayaan ku dhaxay xabsiga, sababtuna waxay ahayd taleefoonkii guddoomiyaha guriga ayaa laga helay hagaag, laakiin qof ayaa meesha ii dhigay taleefoonkan oo doonaya in ceedda dusha aniga layga saaro. Ah, fadlan, annagu dayin annaga. Dhammaanteen waan ognahay in aad adigu dishay guddoomiyaha. Askari, askari, ninkan dirir ah xid, dembigiisuna waa inuu gurigeyga amar la'aan soo galay. Xid baan ku yidhi ninkan. Maxaa dhacay? Maxaan sameeyey? Waa maxay khaladka aan galay? Askari, xid baan ku yidhi isaga. Waa dembiile. Waa dembiile xun oo isku dayay inuu baxarka ii geliyo. Xid isaga, waxaa la gaaray xilligii uu ku uri lahaa xabsiga intaa ma garatay iyo meesha uu u qalmo. Xid isaga. Sahanka, sahanka, sahanka nolosha. Waxbaa ka dhacay? Dab ayaa ku shidan daaqsin oo hadda mooga wuxuu rabaa in dirir la xiro. Ha moogaanin xalqada soo socota ee Sahanka Nolosha si aad ula socoto waxa dhici doona. Joofle waa la soo diiday, sidoo kalena waa halka ay isku salaysan tahay su'aasheenna maanta. Xasan wuxuu la soo noqday qorshihii tababarka ciidanka ilaalada xeebaha. Joofle waa loo diiday inuu ka qayb qaato tababarka sababtoo waxa u diiwaan gashan burcadbadnimo hore. Xasan wuxuu la soo noqday qorshihii tababarka ciidanka ilaalada xeebaha. Joofle waa loo diiday inuu ka qayb qaato tababarka sababtoo waxa u diiwaan gashan burcadbadnimo hore. Ma u malaynaysaa inay waajib tahay in burcadbada hore la siiyo fursad uga mid noqon karo mashruuca tababarka ciidanka ilaalada xeebaha? Fadlan noo soo dir fikirkaaga adoo fariin qoraal gaaban oo bilaash ah ku soo diraya nambarka 354. Ku bilow magacaaga iyo meesha aad joogtid, wayna farxad gelin doontaa inaan fikirkaaga ogaano. Waa inoo iyo mar dambe ila socoshada jeelayaasheena Sahanka Nolosha. Sahanka Nolosha.